waxa wali xarunta gudiga fiid airport hotel ka socda shahaadaysiintii xildhibaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee labada aqal taasoo tirada guud ee ilaa hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane waxa shahaado bixinta barbar socda u diyaar garowga iyo qaban qaabada xildhibaanka shahaadada qaatay in la dhaariyo taasoo loo madlanaa 14ka bishan sida gudiga hore u shaaciyeena ay ta dhacayso maalinta 14ka dowladaheedmo qabanqaabadaasi u diyaar garowgaas ayaa lagu jiraa waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada wali aan soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyadooda ay u gutaan runtii xildhibaan soo gaar xarunta shahaadadaada qaado mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imow xarunta shahaadadaada qaado ee dhikarkaada qaado u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta wadanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Thank you.